السلام عليكم سيديتي اندليرا ما انتو حربا انا نيسو قد بيو فيلم لغو مقعبو كيرش تري هادا با ديات كو عصوب تاي چنالكا فلن سبسكرايب دو نغو سو بير لايك نو تابو او شير نو ده او لغو داك اسحاب تا دا سي انيغان ايغو نغو تديري قلين انا نيسو بدي موقالة دا فيلم كا چعشا هي انا نيسو دياريانا فلن ايغو لغو دا قيب تا كومنتيجي هوسي bilowga filimka waxaan ku arkayna iyadoo la abuurayo fayrasyo kadibna lagu tijaabinayo jirka bani aadamka si loo tirtiro dhammaan bani aadamka ku nool dunida oo dhan qorshahanna waxaa hoggaaminaya nin lagu magacaabo kaal inkastoo uu yahay naafo haddana waxaa intaas u sii raacda awood dheeriya maxaa yeelay dhammaan jirkiisa waxaa keliya ka shaqeeya labada farood iyo madaxiisa oo keliya mana awoodo in uu kor u istaago wuxuuna leeyahay kambani weyn laakiin lagu sameeyey waxyaalo dhammaantood sharci dara ah wuxuuna awood u yeeshay in dhiiggiisa iyo dhiigga xayawaanada uu isku daro kadibna uu ka abuuro dad dhinacna bini'aadamka ah dhinaca kalena xayawaana ka ah laakiin intaasoo dhan waxaa uga sii muhiimsan inuu helo daawadii uu ku istaagi lahaa isagu maxaa yeelay laga soo bilaabo ilaa yaraantii wuxuu ahaa mid aan kor u istaagi karin qofkii ugu dambeeya uu ka sameeyey dhiigga xayawaanka iyo kiisa wuxuu noqday nin carab dheer leh kaasoo isaguna awood khaasa leh kaalna isla markiiba wuxuu bilaabay in uu tijaabo ku sameeyo in ay isdhexgeli karaan labada dhiig laakiin tijaabadaasi maysan noqon mid uu ku guulaysta kaal taasna wuxuu ka sii qaaday niyadjab weyn waxaana u timid gacanyariisa khaaska ah waxaana lagu magacaabaa kaaya waxayna warbixin ka siinaysay bilowgii filimka fayraskii lagu tijaabinayay bani aadamka kaasoo kaal uu doonayay in uu ku dabargooyo bani aadamka fayraskaasina wuxuu noqday mid khatar badan waxaana lagu sii daayay dalka namibiya kaayana waxay kaal u sharaxaysay tirada dadka ku dhintay fayraskaas iyo khasaaraha ba'an ee uu soo gaarsiiyey bini aadamka dhinaca kale ninkan waxaa lagu magacaabaa rohit mehra waana nin aad ugu xeel dheer dhinaca caafimaadka wuxuuna ku guda jiray tijaabadiisa taasoo uu ku sameeyey qalin awood u leh in sheegii dhintaba uu dib u soo nooleeyo iyadoo loo isticmaalayo tamarta cadceedda rohitna waxaa u suurto gashay in bilowga qorshihiisa uu ka arkay in tani ay tahay mid dhammaadkana guulaysan doonta rohitna waxaa u yimid wiilkiisa kaasoo lagu magacaabo krishna iyo xaaskiisa oo iyadana lagu magacaabo briya wuxuuna u sheegay in tijaabadiisa uu ku guulaystay wuuna u baahan yahay in uu soo tuso iyagana marka ay soo raaceen wiilkiisa iyo xaaskiisuba rohitna wuxuu u sharaxay qaabka uu u shaqayn doono iyo rajada uu ka leeyahay qalabkan wuxuuna tusay qalinkii uu alifay rohit kaasoo awood u leh in sheegii dhintaba uu dib u soo noolayn karo wuxuuna u sheegay in keliya uu sugayo inta ay ka soo baxayso qorraxdu markii qorraxdu ay soo baxday kadib rohit wuxuu bilaabay in uu tijaabiyo hal-abuurkiisa inkastoo krishna ay ku noqotay layaab kadib markii dhirtii dhimata ay dib u soo noolaatay laakiin wax yar kadib waxaa fashilantay tijaabada rohitna waxaa u soo baxday in qalinku uu ka awood badan yahay muraayadaha uuna u baahan yahay in uu sameeyo muraayada kale si qalinka iyo muraayadahaasi ay u noqdaan kuwo isku leefal ah waxaana la yimid maalintii xigtay dhammaantoodna waxay u soo baxeen shaqooyinkoodii krishnana wuxuu yimid shaqadiisa laakiin intuusan gudagelinba isaga iyo saaxiibkiisba labadooduba waxaa loo keenay waraaq taasuna loogu sheegay in maanta kadib aysan ka soo xaadireen shaqadan fasaxna ay ka yihiin laakiin krishna dabeecad ahaan wuxuu leeyahay in shaqadii uu helaba uu ka soo dibdhaco taasuna sabab u ah in laga eriyo shaqo kasta laakiin krishna saaxiibkiis wuxuu u sheegay in uusan ismurjin shaqo kalena uu heli doono taas beddelkeedna wuxuu u sheegay in la yidhaahdo krish kaasoo dadka qalbiyadooda degay dadka badankooduna waxay aaminsan yihiin in uu yahay iyaga wehelkooda wuxuuna leeyahay awood dheeriya wuxuuna badbaadiyaa qof kasta oo dhibaato ku sugan iyagoo hadalkooda wata waxaa tifiga laga soo daayay diyaarad sida rakaab laakiin dhibaato weyne ay haysato mana awoodo in dhulka ay ku soo degto waxaana ka halaabay taayirkeeda hore rakaabka ku sugan gudaha diyaaradduna waxaa keliya haysteen in ay ku ducaystaan in iyagoo badqaba ay yimaadaan dhulka kabtanka diyaaraddana wuxuu amray in sida ugu dhaqsaha badan loo dejiyo diyaaradda laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaadhay krish kaasoo u socday in uu badbaadiyo nolosha rakaabka diyaaradda wuxuuna diyaaraddii u kala furay shaaggii dhibaatadu ay ka haysatay
diyaaradan waxay si nabada u soo cagadhigatay dhulka. Krishnan wuxuu u isticmaalayay xooggiisa, inkastoo diyaaraddu ay ka culus badan tahay isaga. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta laga soo daayay fayraskii uu abuuray Kaal. Rohitna wuxuu ku sugnaa xarunta baadhitaanka, waxaase Rohit la yaab ku ahayd fayraskan dadkii baabi'iyey. Dr. Farun wuxuu warbaahinta u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay ula tacaali doonaan sidii loo heli lahaa daawadii fayraskaas. Rohitna intii uu daawanayay TV-ga, waxaa soo dhacay telefoonkiisa. Qofka soo wacayna wuxuu ahaa Dr. Farun. Dr. Farun wuxuu u sheegay Rohit in keliya uu aaminsan yahay isaga, wuxuuna ka codsaday in wax walba uu sameeyo sidii uu u heli lahaa daawadii fayraskaas. Dr. Farun wuxuu u sheegay Dr. Rohit in tirada dadka dhimanaya ay sii kordhayaan marba marka ku sii xigta, fayraskanna aan aqoon loo lahayn waxa uu yahay. Dr. Farun wuxuu telefoonka ka dhigay Dr. Rohit, isla markiibuna waxaa soo garacay Dr. Sen, wuxuuna u sheegay in uu u hayo warbixin ku saabsan fayraskii ka dallaacay dalka Namibia, uuna isagu waqti xaadirkan u hayo daawadiisa. Wuxuuna u sheegay in telefoon aysan ku sii wada hadli karin waqti xaadirkan, uuna u baahan yahay in ay wada kulmaan labadoodu. Dr. Farun wuxuu u sheegay Dr. Sen in xafiiskiisa ugu yimaado sida ugu dhaqsaha badan. Markii Dr. Farun uu yimid xafiiskiisa, wuxuu la kulmay Kaaya oo joogtay isla xafiiskiisa. Dr. Farun wuxuu Kaaya weydiiyey halkan waxa ay ka soo doontay. Isla markiiba Dr. Farun wuxuu isku dayay in uu waco qolada security-ga. Intuusan telefoonka dirinna, waxaa gacanta ka qabatay Kaaya, waxaana isku beddeshay Dr. Farun oo kale. Laakiin Kaaya asal ahaan waxaa laga sameeyey dhiigga jirjiroolaha iyo dhiigga Kaal, waana haaf xayawaan iyo haaf bani aadam. Wax yar kadibna waxaa xafiiska yimid Dr. Sen, wuxuuna daawadii fayraska ku wareejiyey Kaaya oo isku beddeshay Dr. Farun. Laakiin isla wax yar kadib, Kaaya waxay ku soo noqotay sideedii, waxayna Dr. Sen u sheegtay in uu ku sameeyey khiyaano aad u weyn, ayna marsiin doontay ciqaabtiisa. Kaayana waxay gacanteeda dhex gelisay jidhka Dr. Sen, waxayna ka jajabisay dhammaan lafaha ku yaala jidhkiisa, waxaana halkaas ku dhintay Dr. Sen. Laakiin Dr. Sen asalkiisa wuxuu u shaqayn jiray Kaal, wuxuuna ahaa dadka aadka ugu kalsoon yahay Kaal, taasoo u fududeysay in daawada cudurka uu ka soo xado. Kaayana waxay ka soo baxday dhismaha iyadoona isticmaalaysa awooddeeda khaaska ah. Dhinaca kale, Dr. Rohit markii uu sameeyey cilmi baaris ku saabsan fayraska, wuxuu ogaaday in fayraskani uusan ahayn mid iska dilaacay, balse uu yahay mid gacan ku samays ah, kaas oo la doonayo in lagu dabargooyo bani aadamka. Wax yar un kadib, waxa u yimid mid ka mid asxaabtiisa, wuxuuna u sheegay in la helay daawadii cudurkaas. Rohitna wuxuu ku farxay in fayraskaas loo helo daawo. Dhinaca kale, Priya waxay xaflad lama filaana u dhigtay gacaliyaheeda Krishna. Markii uu weydiiyeyna, waxay u sheegtay in maanta kadib uu noqon doono aabe, uuna u dhalan doono cunug, waxaana halkaas ka bilaabantay in farxadda la isla qaybsado. Dhinaca kale, Kaal wuxuu ku jiray xaalad xun, wuxuuna ka murugaysnaa goorta uu awood u yeelan doono in cagihiisa kor uu ugu istaago. Waxaana qolka ugu soo gashay Kaaya, waxayna wax ka weydiisay halka uu ka keenay awooddan. Keliya ay ka dhaqaaqayaan farihiisa iyo madaxiisu. Kaalna wuxuu Kaaya u sheegay in ilaa yaraanta uu la yaaban yahay halka uu ka keenay awooddan. Kaalna wuxuu Kaaya uga sheekeeyey qaabkii uu u soo koray iyo ciddii soo korisay. Kaalna waxaa soo korsaday nin taajir ah, kaasoona ka soo kaxaystay xarunta agoomaha. Laakiin Kaal markasta uu aabihii soo korsado wax ka weydiiyey awooddiisa, kama uusan heli jirin jawaabta uu uga baahan yahay. Maalintaas Kaal wuxuu gacantiisa ku dilay isla aabihiisii soo korsaday, isagoona u isticmaalayay awooddiisa. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna, Kaal awood uma uusan lahayn in uu ku istaago cagihiisa. Taas beddelkeedna, Kaal wuxuu awood u yeeshay in dhiiggiisa uu ka sameeyo fayras iyo daawadiisii oo isla socda, uuna u iibgeeyo isla magaaladii uu ka beero fayraskiisa, wuxuuna taas ka faa'iiday balaayiin dollar. Kaalna wuxuu u sheegay Kaaya in haddana uu doonayo in uu sameeyo fayras kale si uu uga helo macaash badan, dadkuna ay ku dhintaan. Wuxuuna nasiibka ku tuuray maabka in goobtii ku soo hagaagta uu ka beero fayraskaasi. Maabkuna wuxuu ku istaagay dalka China iyo dalka Hindiya, wuxuuna Kaaya wax ka weydiiyey labada dal midka ku habboon. Kaayana waxay u sheegtay Kaal in midka macaashka badan uu ka heli karo uu yahay dalka China. Taas beddelkeed, Kaal wuxuu raadinayay goob ay joogaan dad jaahiliin ah, awoodna aan u lahayn in ay iska difaacaan fayraska, wuxuuna doortay dalka Hindiya, weliba isla magaalada Mumbai oo ay dadku aad ugu badan yihiin. Kaalna wuxuu soo diray ciidamadiisa in fayraskaas ay ku baahiyeen magaalada oo dhan. Fayraskana waxaa loo kala qaybinayay saddex qaybood: mid wuxuu soo raacinayay biyihii imaanayay isla magaalada, midka kalena wuxuu soo raacinayay goobaha tareenada oo ay dadku aad ugu badan yihiin, halka ka kalena lagu soo dhex tuuray goobaha ay ku badan yihiin bulshooyinku. Dhinaca kale, Krishna iyo xaaskiisa Priya weli waxay wada qaadanayeen waqti qurux badan, iyagoona jooga goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Waxay la kulmeen arrin la yaab leh,
taasoon ahayd in dadku ay ka cabanayaan in la qaadanayo macmacaankooda. Krishnana waxay ku noqotay filan waah, wuxuuna codsaday in isaga loo sameeyo hal xabo. Isla markii loo sameeyeyna, wuxuu la kulmay carab dheer kaasoona qaadanayay macmacaanka. Markii uu soo dabagalay kadib, waxaa goobta ka dhacay dagaal adag, laakiin Krishna kuma guuleysan in gacanta uu ku dhigo ninkaas. Dhinaca kale, magaalada Mumbai waxaa ka dilaacay fayraskii lagu beeray, dadkuna waxay la tacaalayeen sidii ay isaga badbaadin lahaayeen fayraskaas. Krishnana ma awoodin in dhammaan dadku uu wada badbaadiyo, dadkuna waxay ku wada dhawaaqayeen magiciisa. Dhinaca kale, Rohit wuxuu la kulmay in fayraskan ka dilaacay Mumbai uu la mid yahay isla fayraskii hore oo kale, halka Kalna uu sameeyey daawadii looga hortegi lahaa isla fayraskan ka dilaacay Mumbai. Rohitun wuxuu u yimid wiilkiisa Krishna, wuxuuna u sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee uu awood u waayey in uu caawiyo dadka. Wuxuuna u sheegay aabbihii in wax walba ay u sameeyaan sidii loo heli lahaa daawadii fayraskaas. Laakiin Rohit, inkasta uu yahay nin aad u cilmi badan, haddana isla markiiba wuxuu hore ka fahmay, maadaama wiilkiisa iyo isaguba uu ku dhici waayo fayraskaasi, in daawadiisuna ay noqon karto dhiiggooda. Rohitna wuxuu bilaabay in dhiiggiisa uu ku sameeyey tijaabo, laakiin wiilkiisu uma uusan ogoleyn in marnaba uu isku sameeyey tijaabo. Taas beddelkeedna wuxuu ka codsaday in isaga uu ka qaado dhiiggiisa uuna ku sameeyey tijaabada. Rohitna wuxuu ku guuleystay in dhiiggiisa Krishna uu noqon karo daawada fayraskaas. Laakiin Rohit waxaa ku taagnayd hal su'aal, taasoon ahayd sidii loo wada gaadhsiin lahaa dadka. Isla habeenimadiina, Krishna wuxuu daawaday fayraska ku daadiyay hawada Mumbai oo dhan, isagoona isticmaalaya awooddiisa. Mumbaina hawadeedu waxay noqotay mid caafimaad qabta. Kalna wuxuu la kulmay in sistamku uu u sheegay in fayraska uu ka sii dabar go'ayo Mumbai, wuxuuna kaaya weydiiyey cidda bixisay daawada fayraska, maadaama isagu uusan amar ku bixinin. Laakiin dhakhaatiirtiisu waxay u sheegeen Kal in ilaa hadda aysan weli sameynin daawadii fayraskaas, welina ay ku guda jiraan inay sameeyaan. Kalna wuxuu isweydiinayay cidda awoodda u yeelatay in fayraskaas ay u hesho daawo, maadaama dhiiggiisu uu ka samaysan yahay isla fayraska. Maalintii ku xigtay, dhammaan dadweynuhu waxay u dabaaldegayeen daawadii loo helay fayraskaas, waxaana mahadda ugu badan la siinayay Krish, waxaana loo dhisay taalo weyn. Goobtan waxaa ka dhacday in farxadda la isla qaybsado. Hees iyo damaashaad badan kadib, Kaaya iyo tiimkeedu waxay weerar adag ku soo qaadeen xaruntii baaritaanka ee Dr. Rohit, waxayna wada burburiyeen dhammaan wixii macluumaad ee yaalay goobta. Laakiin Kaaya iyo tiimkeedu waxay weerar kale ku soo qaadeen guriga Dr. Rohit. Intaysan kaxaysanna, waxaa ka soo gaadhay wiilkiisa Krish, wuxuuna badbaadiyey aabbihii, wuxuuna ka adkaaday dhammaan tiimka Kaaya. Laakiin Krish qorshihiisa ugu weyna wuxuu ahaa in mid ka mid a tiimka Kaaya uu gacanta ku dhigo si uu ogaado dhammaan macluumaadyada la xidhiidha. Ugu dambayntiina Krish wuxuu ku guuleystay in uu qabto gacantana uu ku dhigo midka carabka dheer leh ee ka tirsan tiimka Kaaya. Dhinaca kale, Birya waxaa loo soo qaaday dhinaca isbitaalka, waxaana soo racay Rohit iyo Krish. Laakiin dhakhtaraddu waxay u sheegtay in la badbaadiyo nolosha Birya, laakiin aan lagu guuleysan in la badbaadiyo ilmihii ku jiray caloosheeda. Laakiin isla dhakhtaraddu waxay ahayd Kaaya oo isku soo ekeysiisay isla dhakhtaraddii. Wax yar kadibna waxay isku beddeshay Birya, halka dhinaca kale Birya uu soo afduubtay Kaal si ilmaha calooshaedu ku jira uu ugala baxo dheecaanka ku jira. Taasna waa qorshihiisa ugu weyn, maxaa yeele wuxuu mar un rabaa in uu ku istaago cagihiisa. Dhinaca kale, Kaaya markii ay isku ekeysiisay Birya waxay la nooleyd Krish iyo aabbihii, laakiin Krish wuxuu kala yaabay markuu arkay Birya oo aamusan, maadaama weligiis uusan arag Birya oo aamusan. Krishna wuxuu weydiinayay waxa ku dhacay, maadaama isagu uu faraxsan yahay. Isla habeenimadiina, Krish iyo Birya waxay wada joogeen bannaanka. Inkastoo Birya ay weydiinaysay Krish waxa budhacdu ay ka damacsan yihiin, iyagoo hadalkooda wata waxaa goobta ugu yimid Rohit, wuxuuna u sheegay in budhacdu uu ka guulaysan doono isagu. Dhinaca kale, Kal wuxuu ku dhaqaaqay qorshihiisii xigay, kaasoona ahaa in ilmaha ku jira caloosha Birya uu kala baxo dheecaankiisa si uu isugu tijaabiyo in jidhkiisa uu ku shaqayn karo iyo in kale. Dhakhaatiirtiisuna waxay u sheegeen Kal in haddii ilmaha ku jira caloosha wakhtigan bannaanka loo soo saaro, in uusan wax badan sii noolaan karin, loona baahan yahay in 7 cisho la sugo, maadaama 3 bilood ay u buuxsami doonto 7 cisho kadib. Biryana waxaa ka muuqatay cabsi weyn. Dhinaca kale, Rohit waxaa la joogtay Kaaya oo isku soo ekeysiisay Krish si warka ay uga gurto. Rohitna wuxuu u sheegay Kaaya in beritoole uu u bixi doono safar, halka Krishna uu la kulmay Kaaya oo ka soo baxaysa qolka Rohit. Kaayana waxay u sheegtay Krish in Rohit wakhti xaadirkan uu mashquulsan yahay, uusanna u tegin. Maalintii xigtay, Rohit wuxuu u soo baxay safarkiisii, wuxuuna soo ogaaday in Kal uu yahay wiil uu dhalay isagu. Markii uu bannaanka u soo baxay kadib, waxaa soo garaacay wiilkiisa Krish, wuxuuna weydiiyey halka uu ku maqan yahay maanta.
راهيت نوحو أشاقي ويلكي ساكريش إن حالي مركي أقوي متقلقة وأشاقي ساقو وحونا ودي إنو حسوستي إن كله لكن راهيت وحد بسعود إذا ماذا كال قرشوذو نوحو أها إني سو أفتوبتان كريشنا نوحو سو حسوستي وحي دعي حالي وحونا كسو لابتي قرقة وحونا لكل ميكايا لكن نحدين ترتد وحي كسو حدتي البابكا لكن بريا way taqaanay in Krish uu yahay isla ninkeeda laakiin Kaaya marka iska soo dhigaysay Bria waxa ka hoos baxday in Krish uu yahay isla Krishna Krishna wuxuu Kaaya weydiiyay cid ay tahay iyadu Kaaya isla markii waxa iska dhigtay sideedii saxda ahayd laakiin Kaaya waxa u qaadan weydiiyay markuu Krish wax ka weydiiyay jacaylkiisa Bria Kaayana waxa u sheegtay in Bria iyo cunugii caloosheeda ku jireeba ay bad qabaan waxayna u sheegtay in uu afduubtay Kal dhinaca kale Kal markii uu soo afduubtay Rohit wuxuu la qaadanayay waqti Kalna wuxuu ogaaday in aabihii uu yahay isla Rohit halka Rohitna ay la noqotay lama filaan laakiin Kal wuxuu u sheegay Rohit in isaga laga abuuray dhiigkiisa iyo dheecaankiisa saasna uu ku abuurmay isla markaas waxa goobta soo galay Krish iyo Kaaya waxayna baabiinayeen dhammaan ciidamadii u shaqeynayay Kal halka Kalna uu isku dayay in Rohit uu kala baxo dheecaankiisa si jidhkiisu awood ugu yeeshay in uu istaago ugu dambayntiina Kal wuxuu awood u yeeshay in uu dhaqaajiyo jidhkiisa oo dhan wuxuuna markii ugu horeysay ku istaagay cagihiisa laakiin halkii uu ka xidhan lahaa dhar caadiya wuxuu hore ka xidhay dhar ka samaysan biro waxaana u timid Kaaya waxaana u qaadan weyday markii aragtay Kal oo cagihiisa ku taagan laakiin Kal wuxuu ka xanaaqay markii Kaaya ay Krish u soo tilmaantay goobtan Kalna wuxuu halkaas ku dilay Kaaya goobtana waxa yimid Krish Rohitna wuxuu u sheegay Krish in Kal uu yahay walaalkii ka yar laakiin bacrimin lagu sameeyay Rohitna wuxuu u sheegay wiilkiisa Krish in uu ka hortago Kal intuusan dhibaato kale u geysanin dadka waxaana wada dagaalamay Krish iyo Kal ilaa ugu dambeyntii laga adkaaday Krish Rohitna markuu arkay xaaladda uu ku sugan yahay wiilkiisu wuxuu isku dayay in uu u isticmaalo qalinkii uu hal abuuray kaasoo dib u soo noolayn kara sheygii dhintaba laakiin Rohit wuxuu isdhex raaciyay awoodda qalinka wuxuuna awooddiisii oo dhan siiyay wiilkiisa Krish waxaana halkaa ku dhintay Rohit dhinaca kale Kal wuxuu yimid magaalada wuxuuna dhammaan dadweynaha ugu hanjabay in hadda uu soo dilay Krish wuxuuna u sheegay in uu u baahan yahay Bria si iyadana u raaciyo laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaadhay Krish kaasoona soo yeeshay awood kale oo dheeriya waxaana wada dagaalamay Krish iyo Kal halka Krish uu ka badbaadinayo dadka ugu dambeyntiina dagaal badan oo dhacay kadib Krish wuxuu awooddii qalinka u isticmaalay Kal si uu nolosha u dhaafiyo halkaasna waxa ku dhintay Kal filimkuna wuxuu ku soo dhammaan doonaa Krish oo u dhashay ilmo yari laakiin loogu magacdaray magacii awoogii Rohit laakiin ilmahaas yari wuxuu isla markiiba ku dhashay awood dheeriya taasna waxaa caddayn u ah in filimkan uu leeyahay qayb kale ilaa haddana aysan weli soo bixin waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaybkan haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe dha oo nagu soo biir haddii aad horey noola joogtayna fadlan like noo dhan muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada